حلبان عبد الرحمن سعيد فرح يا قاري مقالة دبي دلك صدق إمارات كعربت يدو هلك سيسو وين يغوص ودويين تشالي يد بوتلاني هلك سيكون ورسيدة فاينتا وركا ونغوص ودير يوم عبد الرساق الشبعان وصمالي جنال هلك وربحين تغوص ودير يوم تشالي يد رهير بوتلاني يغوص وغان دلك صدق إمارات كعربتا هيا سو دويين حلبان عبد الرحمن سعيد فرح وكم إذا حلبان هذا بارلمان كبنتلان وحنا حلبان كاو كسو دقي كاقيقا ديورادها اي مقالة دبي هل كاسو هيكا غهور تغين تشالي يدر هير بنتلان ويسيقو تشري او ديال داقميد اسمو وحقالد ايا دالين يرو هل كاسينا وحا سيوين لوغو سو دويين حلبان عبد الرحمن سعيد فرح oo hawlo shaqo u yimay magaalada Dubai dhalinyaradan iyo odayaal dhaqameedkan jaaliyada reer Puntland kamida ayaa si weyn u soo dhaweeyay xildhibaanka waxana kadib xildhibaanka markii laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha loo galbiyay dhanka iyo hoygii ka deganaa ee magaalada Shariqa halkaasina waxa ay shir jiraayd oo ay ku qabteen hoteelkii ka deganaa magaalada Shariqa ayay sheegeen in ay si weyn uga faraxsan yihiin maadaama ay soo dhaweeyeen masuul kamida dawladda Puntland dhalinyarada ayaa iyaguna sheegay in ay soo dhaweeyeen cid kasto oo ka tirsan xukuumadda Puntland waxayna sheegeen sidoo kale in ay soo dhaweeyeen xildhibaan Cabdiraxmaan Saciid Faarax bismillaah waxaan soo dhaweeyeenaa xildhibaanka ka aqoonyahan ahaan dhalinyaro ahaan ganacsata ahaan iyo dhammaan qaybaha bulshada ee u dhalatay gobollada Puntland ama kasoo jeeda aad baan ugu faraxsanahay booqashadu soo booqday xildhibaan Cabdiraxmaan Saciid Faarax oo inoogu dhameystay muddo hore ahna xildhibaan ka tirsan golaha xildhibaanada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaan leenahay aan raxiim الحمد لله والصلاة لله وصلى الله على نبينا محمد أنا أدو فرح سنة ما شاء أنا أدو فرح سنة ما شاء ويمي دل كإمارات كحلمان عبد الرحمن سيد فارح إيه حلمانكو وأنا نيرا أنا كو الله يا مقع على نيرا ذا رير إمارات أنا حلمان السودو وحاوتي من دتكاجي مركز هوري أدبان أدو فرح سنة هاي حلمان كعبد الرحمن سيد فارح وصحيح كي أنا مدة أنا نسرق ana aw soo dhaweey magaalada Dubai ee dhamaan dhalinyarada iyo ganacsatada iyo asxaabta soo dhaweeyay maanta xaflad ee igala qayb qaatay soo dhaweynta waan mahadcelinayaa ee mudane xildhibaan ee Cabdiraxmaan soo dhawaan ku leeyahay ugu dambeyntii waxa halkaasii ka hadlay oo u hambalyeeyay dadkii soo qabqaabiyay soo dhaweyntiisa Cabdiraxmaan Saciid Faarax oo ka mid ah baarlamaanka Puntland labada bisha May ayaa waxa ka soo kicitay ee dalkii iyo Puntland ee wadankeena xaaladisaad buu ficnayd ee ujeedada aan u soo gaaray halkaan waxa weeye inaan la kulmo dadka jaaliyada reer Puntland ee ka soo jeeda goboladaas ee aan ka wada sheekaysano arrimaha een xuseeyay ganacsiga iyo sidii looga qayb qaadan lahaa horumarka dalka ka socda een waxa jira in dawladdan cusub oo ku timid isbedelka ay ku taamayso inay wax badan ka bedesho kaabayaasha dhaqaalaha een si arintaas loo dardargeliyo waxa laga marmaan noqotay in lala kulmo qaybaha kala duwan ee bulshada een halkaan waa saldhigga ganacsiga reer Puntland saas darteed waxaan go'aansanay inaan aragno dadka ganacsada ah ee ka soo jeeda deegaanadaas si aan ugu dhiirigelino inay ka qayb galaan ee hawlaha horumarineed ee ka socda dalka ee sidoo kale to dalka waxa ka jirta xaalad abaareed oo iyana soo korortay ee oo u baahan in dhamaan shacab iyo dowlad bal iska kaashado arintaasna qayb ka tahay inaan ku dhiirigelino shacabka sida ay iyadana uga qayb qaadan lahaayeen oo u gurman lahaayeen deegaamada arintaas ka jirto isku soo wada duub soo dhaweynta xildhibaan Cabdiraxmaan Saciid Faarax oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa si weyn waxa uga qayb qaatay Dr. Maxamuud Maxamed Xallaani iyo ganacsade Mustafa Yusuf Maxamed halkaas oo ay isugu yeereen dhamaan dhalinyarada iyo jaaliyada reer Puntland si ay u soo dhaweeyaan xildhibaan Cabdiraxmaan Saciid Faarax Cabdirasaaq Maxamed Saciid Shibcaan Somali Channel Dubai